waa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir howlgalku ma aha mid lagu bacsanayo ciyaal weero ama burcad ee waa mid lagu furayo mid kamid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee degmada oo shacabku ay ka dhax dhisteen guriyo wadadan ayaa ka timaada xaafada Diiko waxa ay tagtaa xaafada Jabuuti halka furistuna ay ka socoto waa Nageyle howlgalkan furista wadada waxa horkacayay gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Abshir Kaaraan taliyaha booliska qaybta bari Ali Goof Jooge taliyaha saldhiga booliska Kaaraan Salaad Caraale taliyaha nabad sugida degmada Ismaaciil iyo sidoo kale ciidamada ammaanka degmada ayaa qayb ka ahaa howlgalkan baalayaasha dawladda hoose ee Xamar ayaa burburinayay guryaha sida sharci darada ah looga dhisay bartamaha wadadaasi gudoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa warbaahinta u sheegay in maalmihii la soo dhaafay digniino isdaba joog ah ay u jeedinayeen dadka guryaha ka dhistay wadada kadib ay bilaabeen howlgalka burburinta isagoo tilmaamay in inta dhiman la dhameystirayo isaga oo digniin 3 maalin ah u diray dadka kale ee guryaha ka dhex dhistay wadooyinka waxaana uu sheegay in maamulkiisa ay ka go'an tahay furista dhammaan wadooyinka degmada halkan waxaan fariin uga dirayaa dadkan deegaankan degan degmada Kaaraan waxaan leeyahay dhibaatooyinka iyo dhacdooyinka dhacay annaga ayaa gacmaheena ku wadano cid walbana waxaan leenahay inay ku dadaasho nadaafada iyo abniga wadooyinka xiran oo cid walba ay rabto inay habeenka dhisto ee wadadii 10 km heeda olba yareedo ayadoo xaalkeed ilay og yahay inay qof walba cawdi 6 saac inuu jeengad ku jiido ama jimcihi la dhiso xiliyaasha abniga maartay iyo hay'adaha amniga ay maartay ama nasalahaye la dhisaayo waxaan leeyahay laga fiirsado waxaan rabnaa cid kasta oo wada ku jirto halkaan waxa uga diraa baaq in ay wadada ay ku jirto ay ka baxdo si ay u helaan hay'adaha amniga wada ay maraan amniga loo sugo magaalada bilacdeedana loo helo magaaladan waa magaalo baaba'day xaaladeed ilaahay og cid kastana waxay fiirinaysaa gurigeeda sidii 2 mitir uu kordhi leeday sidii wax u wanaajileed ma fiiriso marka bulshada waxaan leenahay qofka xumaan wado ama wanaag aan rabin waa la arki doonaa war midka wanaaga rabow iyo ismad afkan kale iyo sugu sirin iyo sugu doofsan ka fiirso wadadaada horteeda banay wadadaada horteeda nadiifi qurxi si loo helo bilicda magaaladan waxaan raadinaynaa waa bilic waa nadaafad waa abni wax kale iyo cid qaad cid target noo ana ma jirto cid kastana waxa la leeyahay cid wada ku oo hadda kadib ku taamir rabtay war wadada ka fiirso wadada waa dan guud mujtamacaana ka dhaxaysa cid gooni u lama jirto waxaan ka codsanayaa dadweynaha deegaankan inayna garab istaagaan maamulkooda ee la shaqeeyay hay'adaha amniga insha Allah taala waxaan leeyahay waa mahadsantihiin caawan waxaan u maleynayaa dhowr wado oo dhowr guri oo wada ku dhisnay oo aan hore ugu dignay oo aan dhahnay wadadan banay iyo walaalo wadadan ha dhisin ee qofkii maaragtay isheeg oo iska dhiga tirayo wadada waa ka leexin kuwa dhimanna waa ka leexi doona haddana waxaan fursad siinaynaa waqti aan siinaynaa wadooyinka la baneeyo cid kasto waxay u haysataa waqti ilaa 3 maalmood ah inay cid wada ku jirto oo deegaanka iyada is ogey wadada ka baxdo waa howlgalkii ugu balaarnaa ee maamulka degmada Kaaraan uu ku furayo mid kamid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee degmada iyada oo maamulka iyo ciidamada ammaanka maalmihii la soo dhaafay ay si weyn ula tacaalayeen kooxaha burcada iyo ciyaal weerada kuwaasi oo qaarkood ay yihiin maxkamad sugayaal howlgalkan furista wadooyinka degmada Kaaraan ee sida sharci darada guryaha looga dhistay ayaa waxa barbar socday ololo nadaafadeed oo maamulka degmadu uu dib ugu soo celinayo bilicdii ay lahayd degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxaana maamulka degmada Kaaraan uu sameeyay howlo lagu nadiifinayay laamiga dheer ee dhaxmara gudaha degmadaasi Zakariya Ahmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 60 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha